طبعا قيمت رقيمت البعض وركب على عن عدلانسية عرب كورن وطويلة تكيب بشي طوشنا قيمة لي أبريل كوب لابو استمر كان هو رئيسية طوشنا قيمة وقيمت البعض وركب على عن عدلانسية ده دون لو أن يدلك مريكن كا أي واحدة لنا أقابل سنة تركوب كده يو اس سنسس بيرو وحا أي كنا واقضي تركوب كالسنة كالباطن لباطن دادك مريكن كوين نقضي دادك مريكن كا أي وحا نقضي صدح بقول يسدن يكو مليون وقف أي كنا لدلك مريك سيدا الشيكس نتيجة تركوب كإصابة حضي وحا أنا مركزي قوالله qarkood ay heleen codaynta ama xildhibaanada ayaa loo kordhiyay iyadoo lagu beegay ama lagu saleeyay markaas tirada gobolka Texas ayaa waxa uu noqday gobolka dadkiisu ugu markaas ugu tarmeen marka loo eego dhinaca taranta dadka waxaana loogu darayaa kuraasta uu leeyahay laba kursi halka gobolada Colorado, Florida, Montana, North Carolina iyo gobolka Oregon ayaguna mid walba uu helayo hal xubin laakiin gobolka kale ayaa tirada dadkooda hoos u dhacday marka loo eego tirakoobka waxaana ka mid ah gobolada California, Illinois, gobolka Michigan, New York, Ohio, Pennsylvania, gobolka West Virginia waxaana dhamaan iyo gobolka West Virginia waxaana dhamaan tooda dhumi doonaan hal kursi oo xildhibaan ka aqalka Congresska sanadka 2022 marka waxa loo yaqaan midterm elections ama doorashooyinka xilliga dhexe ee waqtiga dhexe dalka Mareykanka ee dhici doonta arintan ayaa waxa ay muujinaysaa ayaa liidi sida gudgudoonka dhinaca tirada ee ugu soo gudoomisa dhinaca bariga iyo gobolada Midwestiga iyo dhinaca konfurta iyo dhinaca waqooyi bari ee dalka ay dadkoodu kor u kacayaan arrimahaas oo dhan ayaa la sheegay in ay keeneen qaar ka mid ah goboladaas oo dadku ay ku yaraadeen ama qaar kood laga guuray halka kuwa kalena ay ku bateen sida gobolada iyagu xilibanada helay ee ugu horeeya gobolka Texas dalka Mareykanka halkan nagala socotaan wararka waxa la dhinaca dulensada caalamka dhan dunida igaanka gan caalamka dhan haatan wararka dhinaca sirdoonka ee soo baxay warbixin cusub oo uu helay wargeyska Al-Akhbar ee ka soo baxay dalka Lubnaan ayaa waxa ay sheegeen inay ogaadeen xog ku saabsan in afganbigi la doonayo in lagu qaado boqorka dalka Urdun boqor Cabdalla bin Hussein ama boqor Cabdalla labaad uu ahaa qorshe ballaaran oo ay ku lug lahaayeen dalal badan oo ka mid ah Mareykanka, Saudi Arabia, isku taga Imaaraadka Carabta isla markaana hay'adda Mossad ee Israa'il ay ayadu garwadeen iyo ka ahayd gudoon wararku waxay sheegayaan in Maxamed bin Salman bin Cabdul Aziz asagu qolo walba horta qorshaha waxa la waxay ku lahayd waxaana la sheegay in qorshaha qaybta ay ku lahaa Maxamed bin Salman iyo dawladda Saudi Arabia ay ahayd kadib markii ay Yuhuuddu u ballan qaaday ama Israa'il u ballan qaaday MBS in uu asagu noqon doono ilaaliyaha waxa loo yaqaan ilaaliyaha masjidka barakeysan ee Al-Aqsa ayaa lagu soo wareejin doonaa maadaama haddirto ay masjidka Al-Aqsa furiisa iyo masuuliyadisa ay hayso dawladda Urdun ayadu taas ayay dhaafsatay in boqor Cabdalla meesha la dhaafiyo kadibna walaalkii Xamsa bin Hussein bin Al-Hussein lagu wareejiyay talada warbixinta wargeyska saraakiisha ka helay ayaa waxaa la yidhi arintu waxay kala kacday kadib markii boqorka oo ah nin dhifoon mar walbana Higgins kaga jiray uu ogaaday isla markaana uu si degdeg ah u hortagay qorshaha isla markiiba wuxuu hawlgeliyay militeriga iyo waaxda dhinaca sirdoonka ciidanka iyo kuwa kale amniga waxayna kala jabiyeen qorshihii afganbiga ahaa iyagoo isla markiiba ka hortagay isku daygii ahaa in laga qaado talada laguna wareejiyo walaalkii Amir Xamsa bin Hussein bin Al-Hussein ayaa lagu wariyay warbixinta waxaa la sheegay in arintan ay ka timid isbarwaagii brihii ugu dumayo dhan Israa'il iyo u dhaxay Urdun. Urdun ayaa brihii ugu dumayo dhan waxay ka soo horjeeday siyaasadda Israa'il. Waxaana u muuqataa arintu haddeerto inay marba mar ka dambeysa ay soo baxayso xogaha ku xeerna dalabka ah in Maxamed bin Salman iyo dalka boqortooyada Saudi Arabia ay doonaysay inay markaas qabsato talada masaajidka barakeysan ee Al-Aqsa ayaa u eeg mid markaas isbalaanta Maxamed bin Salman uu doonayo maadaama labada masjid ee masjidka xaramka iyo masjidka Nabiga naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa hayeelay ay labada gacanta ku hayaan in ay kan saddexaadna ay ku darsadaan. Dhanka kale, isla dalka intana ka bixin warkiisa, dalka Jarmalku wuxuu ku dhawaaqay in uu lacag gaaraysa 94 milyan oo dollar ama ka badan uu ugu deeqi doono dawladda Urdun oo dhaqaalaheedu barihii ugu dambeeyay dhicliyay. Urdun inta badan dhaqaale taageeraha waxay keeni jirtay dalalka Imaaraadka iyo Saudi Arabia, laakiin maadaama haddii arrimahan soo baxeen wuxuu ogtay xaalkeedu inuu yahay markaas alow sahal. Waxaana ay dawladda dalka Jarmalka safaaradeeda ku taala Amman ay sheegtay in ay qaadi doonto talaabooyin caawimaad degdeg ah oo dawladda lagu caawin doono in ay sii wadato hawlaheeda iyo la dagaalanka xanuunka faafa daran ee COVID-19. Sidaa daradeed waxay lacagtaas u qaybisay qaybaha ay doonayso inay ku kala bixbixiso dawladdu iyadoo oo la sheegay in lacagtaas ay noqon doonto marka lacagta yuqada loo eego yuurada 78 milyan oo euro una dhiganta markaasi 94 milyan oo dollar Mareykanka waxaana noqon doonta ayaa la yidhi waaxda dhinaca horumarinta ee dhaqaalaha ee dalkaasi gar ahaan dhinaca bilaadnimada in laga taageero. Hay'adda Amnesty International waxa ay ku eedeysay xaftarka dagaalka culus ka waday bariga dalkaasi Liibiya in uu halkaasi dhibaatooyin aad u waaweyn ku hoos qarsanayay gar ahaan intii uu talada halkaasi hayay. Waxa ay hay'adda Amnesty International ay sheegaysaa
ama ay qeexaysaa in waxyaalaha ay ogaatay iyo xogaha cusub ay ogaatay ay ka mid tahay in dad shacaba la saaray maxkamad military kuwaasoo ciidanka la baxay iyagu the Libyan National Army. Sidoo kale dhowaan isku la rabay the Libyan Arab Army Forces LAF loo soo gaabiyo ay sameysteen maxkamad oo ay dad badan saareen kuwaasoo ay dil toogasho ay ku xukumeen 22 qof ugu yaraan ayaa la dilay sanadkii 2018. Waxayna sheegeen in dadkaasi loo toogtay iyagoo oo la saaray maxkamad military. Dadkaas ayaa waxay qayb ka noqon kareen mudaharaado, qaarkood waxay ahayn wariyaal diidan talada iyo kala goynta dalka. Sidoo kalena ay aada uga soo horjeesteen ayaa loo arkaa dhaqdhaqaaqyada dalka sheegay halkaas ay ka waday. Si kastaba ha noqotee, hay'adda Amnesty International waxa ay sheegtay in lagula xisaabtamo dadkaasi dhibaatooyinka ay geysteen, gaar ahaan ninka la yiraahdo General Khalifa Haftar, madaxa ku-xigeenka madaxa guud ee bariga dhexe, gabadha la yiraahdo Diana El Tahoui, ayaa waxay caddaysay in arintana xataa ay ku tahay dhabarjab shuruucda caalamiga iyo tan bini'aadamnimada. Dalka Hindiyana waxaa mid ka mid ah dadka rugcadaaga, wariyaha rugcadaaga ee dalkaasi Hindiya, waxa uu sheegay inay u muuqato in dowladda ninka la yiraahdo Shikhar Gupta in ay dowladda dalkaasi ay burburtay. Marka laga eego dhinaca inay wax ka qabowdeen, ayuu yidhi masiibada dalkaasi ka taagan. Ninkan oo markaasi ah wariyaasha lagu jecel yahay dalkaasi wadaniga ah, wariyaha Shikhar Gupta, ayaa wuxuu sheegay in laga soo bilaabo tan iyo carruurnimadiisii sanadihii lixdamaadkii uu u soo joogay xasarado iyo dhibaatooyin kala duwan oo dalka ka jiray, oo ka mid ahaayeen 3 dagaal oo buuxa oo dalkaasi ka dhacay, iyo weliba dhibaatooyin dhinaca cuntooyinka dalka soo food saaray, masiibooyinka dhinaca cimilada. Balse wuxuu sheegay in tan tahay dhibaatadii ugu weyneed uguna darnayd ee abid Hindiya ka dhacday. Weligeed maan arkin buuri dowlad aan waxba qaban karin sida tan oo kale. Ma jiraan, ayuu yidhi, goob la waco, ma jiraan goobaha dadka laga waco ee gargaarka loo waco. Sidoo kale ma jirto, ayuu yidhi, cid xisaabta loo meeriyo oo lala xisaabtamo. Waa dowlad gabi ahaanba liicday, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay arrintaasi ay tahay masiibo aad u weyn. Waxaase arrintaasi kasoo jawaabay barta Twitterka, isaguna ugu jawaabay aktarka caanka ah ee Anupam Kher oo Soomaalidu ay u taqaano markaasi Abaska, waxaana la sheegay in uu ku yiri, waxaan ku sheegayaa mudane waxay u eegtay arrintu inay weynaatay, adiga heerkaaga ayay la mid tahay arrintu, macnaha da'daad joogto kaloo la mid tahay, way weynaatay masiibada xanuunka faafaha daran waxay haysataa dunida oo dhan, welina maynaan wajihin cudurkan oo kale oo ah cudurka ninkaasi dunida oo dhan isku maray, ayuu dhaleecaynta dowladdu waa muhiim, la xisaabtankuna waa muhiim, laakiin lafteenna waxayna saaran mas-uuliyad inaan la tacaalno, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaare Narendra Modi kaliya uu dalka madax ka noqodoono oo soo noqodoono, waa siduu ku tooqay markaasi Abaska oo Soomaalidu u taqaano. Dabcan dadka filimaanta daawada oo dhinaca markaasi majaajilooyinka iyo weliba dhinaca markaasi qof ganacsada yahay ku qaata inta badan booska aflaanta hayag dabajana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaansiyadda dunida oo dhan, iyadoo dalka Maraykanka ay ka taagan tahay arrinta qirya qirta ah ee dilka dadka madowga ah. Waxaa maalin walba laga soo report gareeya ama la soo wariya in qof madow lagu dilay dalka Maraykanka oo ciidamada Maraykanka gacantooda u saabsaday, gaar ahaan booliiska. Arrintaasina waxay noqotay laf dhuunka shay ku noqotay hor u socodka dhinaca qadiyada isdhexgalka dadka Maraykanka iyo wadajirka dalka. Qoys madow ah ayaa waxay sheegeen in gobolka North Carolina magaalo ka tirsan oo leedahay Elizabeth City ama Elizabeth City lagu dilay Andrew Brown Jr. oo 42 jir ah, kaasoo booliiska ay toogteen kadib markii la sheegay inay ugu tageen inay soo xiraan iyagoo wata fasaxa soo qabashadiisa. Lamaysa yaqaano goobta sida wax u dhaceen, balse waxa muuqata ayaa la yiri in khilaaf arrintii isku bedeshay. TV-ga CNN ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku soo waramayaan in muuqaal sii daayay oo ku xidhnaa askariga jirkiisa uu muujinayo dhacdada dilka toogashada. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhawaan sidoo kalena dil toogasho uu ka dhacay Virginia, inkastoo toogashay ka dhacday Virginia inkastoo uusan dhiban qofkii la toogtay, taasoo mucjiso noqotay kadib markii uu ku andacooday askarigu in telefoonka uu isticmaalayay qofka la toogtay uu u qaatay inay bastoolo tahay, taasoo soo dedejisay in markaasi isagana la toogto. Istaasoo jirta ayaa hadaba dowladda madaxweyne Joe Biden oo isagu horey u ballan qaaday inuu wax ka qabanayo arrimaha dhinaca dhacdooyinka booliiska, ayaa waxa ay ku fureen baaritaankii labaad magaaladii labaad ee ka tirsan dalka Maraykanka booliiskeeda in la eego habdhaqankooda iyo siday dadka la tacaamulaan. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka madaxweyne guud ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ay baaritaan ku sameyn doonaan magaalada Louisville ee gobolka Kentucky, taasoo ka mid ahayd goobaha waaweyn ee lagu tuhmayo in dhibaatooyin dhinaca cunsurka uu ka jiro. Madaxa guud ee cadaaladda dalka Maraykanka Merrick Garland ayaa waxa uu ku dhawaaqay in magaalada Louisville ee gobolkaasi la yiraahdo Kentucky ee dalka Maraykanka la baaritaan lagu sameyn doono qaabka booliisku ula dhaqmaan dadka
arin dabcan imaanaysa dilkii gabadhii loodhi jiray Breonna Taylor oo 26 jir kalkaalisa ahayd taasoo markaasi lahayd mustaqbal aad u fiican markii gurigeeda lagu taganay lagu dhex dilay waxaana arintan u muuqataa ayaa leeyahay mid kale oo muujinaysa sida dadkaasi ay u isticmaalayaan awood xad dhaaf ah gar ahaan booliska qayb saddexaad ayaa wadayaal daqiiqteen.